بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد halkan waxa fadhida mudane wasiir wasiirka diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu yeeray gudida joogtada ah ee golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland say uga wareysato hawlaha qaranka uu hayay si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteena suuban ay sheegayso oo aan iyo dhaqankeenuba ayuu nooga warramay waxyaabihii uu nooga warramay insha allah waxaan geyn doonaa maadaama nahay golaha guurtu ay tahay waxa kaliya ay qaabilsan tahay ay tahay diinta nabadgelyada iyo dhaqanka suuban wuxuu nooga warramay waxaanu gaarsiin doonaa golaweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu isaguna uga warramo uu markaa dood uga yeesho oo ajandahan ku daray waxaan leenahay aad iyo aad dad wasiir mahadsantahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yeedhista ay yeedheen gudida joogtada ah ee golaha guurtida oo iga doonay inaan halkan ka siiyo warbixin ku saabsan wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo howlaha qaranka u hayno si wanaagsan ayaan uga warbixinay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa uu qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sida wanaagsanayd ee ay nooga dhageysteen warbixinta isla markaana su-aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga wareysteen dhinac walba ayaan uga mahadnaqayaa runtii su-aalo ahaa su-aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhageystaan dadweynuhu sida ay aada iyo aada goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda waxaanan rajaynayaa insha allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii talabixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo ee horumar ah ee aanu halkan ka sheegnay labadaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.